magaalada baledweyn ee bartmaha soomaaliya waxaa sanadkan markii labaad ku fatahay webiga shabeelle kadib markii roob mahigaan ahi ay ka da-een soomaaliya iyo weliba dalalka la deriska fatahadaha dhacay waxa ay saameeyeen beeralayda magaalada oo waxa yaraaday dalagyadii ay beeran jireen laakiin deegaanada u dhowdho magaalada baledweyn beeraleyda ayaa sheegaya in wax soosaorkooda uu fiicnaaday dimada jawiilow qiyaastii soddon kilomitr u jirta magaalada beledweyn ayaa sheegaya in khodaarta ay soo saaraan ay u dhoofiyaan magaalada baledweyn iyo deegaanada kale oo ka tirsan gobollada mudug iyo galgaduud ee deeriskala ah gobolka hiiraan cabdi casiis maxamed xasan waxa uu ka mid yahay beeraleyda degmada jawiil waxa uu sheegay inay ka badbaadeen fatahaadaha oo ay bad qabaan sidoo kalena ay beerahooda ka faayideen roobka dacaysaameyn u ku yaalatay beerahii hoose oo kuwaan aan ahayn kuwaa gudigii arkiis ku yaalay oo kale saameynkuyalatay beerahaanna waxaay uga fakadeen tahay ceebeer lagu waraabiyceeal

waxaa ku sugan dhinaca kale dad fara badan oo kasoo barakacay magaalada beledweyn oo fatahada webigu uu saameeyey qaar ka mid a dadka jawiil ayaa usoo barakacay waxaay sheegeen inay ka faa-iideysanayaan waxsoo saarka beeraha jamaal axmed cismaan v o e jawiil hiiraan somaalia